waxaa maanta si tijaabo ah hawada u galay reeriyowga dowladda Puntland oo muddooyinkan ay qalabayntiisu ka soconaysay xarunta telefishinka iyo raadiyaha ee magaalada Garoowe. Raadiyahan ayaa ka soo gali doona mowjada shortwave-ka oo laga dhageysan doono dhammaan caalamka. Haddaba warbixin arrimaha la xiriirta waxaa inoo diyaariyay wariyaheena Asad Siciid Daad. raadiyahan dowladda Puntland oo si tijaabaha hawada u galay ayaa ah mid laga dhageysan karo dunida oo dhan mawjadaha gaagaaban ee kala ah 48.7 mitir baan una dhiganta 6.16 kilohertis iyo 22.7 oo u dhiganta 13.8 kilohertis. Injineer Axmed Maxamed Aadan Katara oo ah naqshadeeyaha TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland ayaa sharaxaya dhismaha idaacaddan iyo meelaha laga dhageysan karo. waxaa maanta hawada aan gelinay si tijaabo ahaan raadiyihii broadcastingka ahaa oo dowladda Puntland loogu talagalay, raadiyahaas oo awooddiisu ay tahay ilaa 300 oo kilowatt gaaraya markii la eego kilowattka powerka markii la eego, laakiin isagu ah ilaa 25 kilowatt oo markii lagu daro awoodda ay antenadu siinayso gaarsiin kara ilaa 300 oo kilowatt, lagana dhageysan karo dhammaan daafadaha adduunka oo dhan, min Australia ilaa America iyo Africa oo dhan iyo Europe oo dhan. Waxaa laga dhageysan karaa laba mawjadood oo kala ah, haddii aan eego frequency ahaan, 6.6 kilohertz iyo 13.8 kilohertz, ama qofkii si kale u yaqaana 49 meter band iyo 12 meter band. Taas idaacadaas oo hadda hawada ku jirta si mataqaana tijaabaha, insha allahu tacaala mustaqbalkana markii dowladdu diyaar u tahay si rasmi ay u furi doonaan. wasiirka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta dhaqanka ee dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay in dowladda Puntland ay sii horumarin doonto warbaahinta dowladda. waxa uuna tilmaamay in reediyowgu wax badan oo wanaagsan ku soo kordhin doono bulshada. waxaan u mahadcelinayaa injineer Axmed oo runtii intii uu noolaa ku qarashgareeyey siduu Soomaaliya wax ugu qaban lahaa, gaar ahaan Puntland oo asagu kasoo jeedo. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waqtigiisii iyo maalkiisii iyo cilmigiisiiba u hore. waxaa nasiib ah in TV uu furmo raadiyahan oo ah raadiyo adduunka oo dhan laga wada maqli karo, oo kan shortwave-ka injineerku uu sharaxay waxa uu qabanayo iyo siduu yahay. arrintana muxuu ugu yaalaa Puntland? Puntland waxay u baahan tahay in ay hesho xogta adduunka, waxay u baahan tahay inay iyada xogteedii kale hesho, waxay u baahan tahay xaaladda ay ku sugan tahay wanaag iyo horumar in adduunka loo gudbiyo, isla mar ahaantaasna waxa ay rabto inay qabsato ay iswacyigeliso isla socodsiiso. marka wuxuu ka mid yahay raadiyahani meelaha ugu muhiimsan oo ay intaas ku kala warqaadan karaan, adduunyada u gudbin karaan, adduunka warkooda ku heli karaan. dardar cusub baa dowladda Puntland gelisay dhinaca isgaarsiinta ama warfaafinta, kani marka wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah howlahaas. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran waxa intaasi ku darayn in hadda ay wada howl galaan reediyowga dowladda, wargeyska idaacadda TV-ga, iyo wakaaladda wararka ee Puntland, dhammaanna ay wada adeegi doonaan dowladda iyo shacabka. waxaad la socoteen in TV dowladdu ahayd Puntland uu shaqeynayo oo muddo badan hawada ku jiray, kaas oo isbeddel badan ku sameeyey xagga miidiyaha, gaar ahaan Puntland ka haqabtiray dadkii waddankoodii iyo waxa ka socda iyo adduunyada oo kale oo dhan oo TV-da internationalka sidiisa u shaqeynaya. sidoo kale waxaad la socoteen inay dowladdu soo saartay journal dowladdu leedahay oo xogtii iyo wax kasta oo ama ha noqdeen arrimaha bulshada, ama ha noqdeen amniga, ama ha noqdeen horumarka iyo siyaasadda, ama ha noqdeen dhaqaalaha, ama ha noqdeen tabashada dadweynaha usoo gudbiya dowladda, wixii oo dhan journal ka hadlaya inay dowladdu soo saartay. waxaad u weydeen in website la sameeyey isagana oo xagga lagaga hadlayo qofku hadduu u baahdo inuu dhinacaas kala socdo teknolojiyadan casriga internetka.
كلنا وحكم دي هاي أفرتاس كدردار أو حق حكت دتك لغوصينا يو أما الدولة دكوية ليس حكتي أما الدولويني لوقت بنا يو أدو محن شوقنا ميديو باور لي هاي أو غلوبال هل محل داقرية واحدة أدونك يو لنكو لحجيرو سلا تراتيب وحق لميستر مي ومانت التجابة عنكو لميستر مي واحي إسكارسينتا أما واحي ورفافينتا أوردن أدين نقول لها راديو أدين نقول لها تي في أدين نقول لها جورنال أدين نقول لها ويب سايت midwal ba inuu qofku warka Puntland ama ku heli karo ama u soo gudbin karo wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in warbaahinta Puntland ay soo kordhin doonto barnaamijyo wax ku ool ah umada Puntland asad Saciidaad Puntland TV garow